شلي قيل أن تيوجب النداء يلا كل مي برشها مدحوينا الصومالي حسن شق محمود إذا ما يسترك الدستور كا جودها برلمان كا يبنان كبا قيل هذا ديدمد واحد عيد مدان لا كل من إنتي لو جري دودا سدح دي عطوبة هري سيو موغتي إني صور مرتي اللي بنا دقارا يا كودا واقعي إن لو لابتو تندا دي أفسيوني تاسو كديغانين اي ديدانيين قرشاها مدحتو يدا اي دورو شددويني إن كستوان ايو بدنين إني حلي غان دالكا كديغي كران دورو شوين ددويني او هير فدرالا مركا لايغو أمنيغا دخالها مقنانشاها محكمة دي دستوري غاهيد إيه كرسوني درادة دحتا لبولشدا حدنا إن حلي بانا دقارا اي صور مريان كون قوشدا تندا دي أفسيوني لما فيلين شالي قلب waxa magaalada muqdisho ku shiray in ka badan 70 xilliban oo labada qala waxayna si toos ah uga soo horjeesteen qorshaha madaxweyne xasan ee la xiriira dastuurka wajiyada la arkay ee diidmada hoggaaminaya waxa ka mid ah labada xubnood ee ugu da'da weyn labada qala ee baarlamaanka Soomaaliya waana xilliban Cabdisalaan Haaji Axmed Liiban Dabancad iyo senator Gaagab sidaan xugo hoose ku helnay kooxdan waxay u badan yihiin dad iyagu sababulay oo fahamkoodu wado mana burna doorka ay siyaasiinta mucaaradku ku leeyihiin abaabulkan waxaa jira qaar xildhibaanada ka mid ah oo bil walba gunna mushaarkooda ka dheeriya ka hela fila Soomaaliya waxaana muuqata inay qaarkood hadda baxsadeen taasoo dhinaca kale ku dareensiinaysa ahmiyadda mowduuca xitaa xubno ka mid ah xisbiga madaxweynaha ee UPD ayaa diidan qaar ka mid ah qodobada sida qodobka sheegaya inuu dalku yeesho laba xisbi cutubka afraad ee dastuurku waa mushaakil weyn waxaa ku jira inuu dalku yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen oo la tirtiro kursiga ra'iisul wasaaraha waxaa kale oo ku jira inuu dalku yeesho laba xisbi inay doorashadu noqoto mid dadweyne iyo in la dhiso hal guddi doorasho oo maamula labada heer doorasho ee dalka qodobadan waa kuwa ugu muhiimsan ee qofka siyaasiga la rabo inaan laga hoos bixin maanta ma sahlana in madaxweynaha fadhiya ay hal mar 70 xildhibaan ka baxsadaan oo iyagoo ka aragti duwan ay magaalada dhinaca kale shir uga qabsadaan madaxweyne xasan sheekh si uu uga libin keeno howshiisa dastuurka waxaa la sheegay inuu hadda bilaabay inuu kala furfuro xildhibaanadan isku xiran ee diidmada kala hor yimid jihada ay madaxtooyadu u waddo shaqada dastuurka inkastoo kooxda madaxweynaha qaar ay kalsooni ka muujinayaan inay shaqadu ku dhammaan doonto sida ay u qorsheeyeen haddana falanqeeyaasha qaar waxay aaminsan yihiin in haddii ay doodooda hagaajistaan 70 xildhibaan inay dad cusub heli karaan sidoo kalena ay dhinaca kale dagaal siyaasadeed oo guddoonka ka dhinaca bilaabi karaan si shaqaalaha madooba loogu qasbo inuu isagu isfurto halkii uu dastuurka ka hadli lahaa dhalinyaro badan ayaa ku jirta 70 xubnood ee ka hor timid qorshaha fila Soomaaliya waxaase dhinaca kale jira walaac ku saabsan in haddii ay mar kale dowladdu akoonnada furto ballanqaadyo cusubna samayso inay wax iska bedeli karaan qorshaha xildhibaanadan qaar maamulka gobolka banaadir aanna duqa muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale oo sidaad ogeydeen ba muddooyinkii la soo dhaafay dagaal kula jiray hoteelada waxyaabaha anshaxdarada lagu sameeyo iyo dadka maanduuri ah isticmaalo xaalay waxa uu dul tagay maqaahi ay ku shiraan habeenkii ay isugu yimaadaan dadka ee amniga ka tirsan ee saraakiisha ah ama xilalka haya xilalka sare dowladda ka hayo iyo sidoo kale mas-uuliyiin shaqaalaha dowladda ka mid ah waa maqaahi ku taala degmada wadajir ee gobolka banaadir agaarka isgooyska number 4 ee muqdisho waxay aad ugu dhowdahay kontroolka hay'adda boosugida sirdoonka qaranka ee garoonka laga ilaaliyo ee agaarka hotel afriku yaala waxa halkaas isugu taga gabdho iyo wiilal waxa loo yaqaanaa dadka nolosha dabaqada dhexa ama dhalinyarada shaqaalaha dawladda ka mid ah saraakiil ciidana u badan ayaa halkaas gabdho geysta waa meel mugdi ah shishad ayaa lagu cabaa waxyaabo kale oo maandoori ka midna waa lagu cabaa waxay leedahay qolal gaar u xiran qol kastana magaciisa waxaa ku qoran ama albaabka qol kasta waxaa ku qoran magac degmo tusaale ahaan qol kasta waxaa albaabka meesha ka koraysa ku qoran magac degmo nalna kama daarno daah ayaa sidoo kale u sii xiran
هدي قول كاسي لوقف اي كجرا وحالة دارا لير عدينا يو ان لغو جرو او بنانكا كايفا يو منجر توقف كلا او غري كرا وحاي مامول كوبر كبنادر سراكيل كاترسان او قدوميها عبنية لسو عدا كامي دانو شايقين ان لغو سميه وحيابة دينة اسلام كاد اوغا بحسن او فالحماء سو كلا اسلام برحادة او عميل مقدئة اه او اي قبل يويلل شيشتكو عبان من دوري كلا يكو استعمالان هيا سي عفسي لعانا وحالغو سميه وحيابة كلان تودو انشا حماء او دينة اد اوغا هرماني habeen koor gudoomiye maamulka gobolka banaadir aan naduq muqdisho waxa sidaan oo kale u tagay maqaayo ku taala xeebta degmada abd aziz ee gobolka banaadir leedo halka loo yaqaano waxaan halkaas ka sameeyay howlgalkii xal lamida dad badan ayaa halkaas lagu qabtay iyadoo sidoo kale maqaayadii la xiray maandooriye badan ayaa halkaas lagu daadiyay oo warbaahinta loo soo bandhigay sheekooyinka la yaab kale xal lagu arkay maqaayadii gudoomiye gobolka banaadir tagay waxa kamid in gudoomiyuhu uu wacay gabar kasta waalidkeed markii waalidiintu la wacay xilli goor dambe ahna ay sheegeen inaysan gabadhoodu ku ogeyn halkan anshaxumada ka jirto nidaam darada iyo falxumada ay taalo iyagoo codsaday in la xiro ciqaabna la marsiyo waxa jira rag badan iyo dumar oo halkaas lagu xiray oo qaarkood ay adaa amniga ay ka tirsan yihiin maamulka gobolka banaadir hore wuxuu u sameeyay ciidamo ka hortaga waxyaabaha anshax darada ah oo magaalada ka howlgalaya inkastoo ciidankaas ilaa hadda aysan howlgal waaweyn sameynin haddana muqdisho waxay la daalaa dhacaysa ama dhibaatooyinkeesta waxa qayb ka ah waxyaabaha anshax darada ah ee magaalada lagu sameynayo oo hoteelo loo furtay iyadoo cabsi la'aan la tago iyadoo ramadaan ay tahay maalmihii cibaadada lagu jiro habeenkii halka ay waqtigooda ka faa'iideysan lahaayeen dhalinyaradu waxay joogaan hoteeladaas waxyaabaha diinta islaamka ka hor imaanaya lagu sameeyo inkastoo dad badan ay dhaliileen gudoomiyaha maamulka gobolka banaadir oo u rogay in dagaal gaara lagu hayo maqaayado iyo goobo gaara haddana waa wixii ugu wanaagsanaa oo duqu muqdisho sameeyey waxaana arrintan ku taageeray culimada dadka waxgalka ah waalidiinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed kuwada samaha jecel sababtoo ah markasta oo waxa xumaanta ah laga fogaado lana suuliyo waxaa hagaagaya amniga iyo mustaqbalka Soomaaliya maadaama la aaminsan yahay dhibaatooyinka dalkan ka jira ee muddo dheer laga bixi lahaa inay qayb ka tahay cadaalad darrada waxyaabaha diinta islaamka ka hor imaanaya ee dalku gudihiisa laga sameeyo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo aad u xun oo gudaha dalka ka socda oo ay qayb ka tahay dhiigga muslimka oo la daadinayo sidee u aragtaa tallaabooyinka uu qaaday gudoomiyaha gobolka banaadir aan naduqa muqdisho shaqiis xuseen jimcaale madaale ee lagu ciribtirayo maandooriyaha iyo anshaxumada qaybo ka mid ah hoteelada magaalada muqdisho ka jira amar waxaa jira duqa muqdisho oo soo saaray oo tilmaamaya in aan la furi karin goob ganacsi oo noocaas ah oo muqdisho ka howlgalaysa inta lagu gudujiro bisha barakeysan ee ramadaan haddii uu ramadaan dhammaada kadibna maamulka gobolka oo tallaabo ka qaadi doono sharci gaar aan laga soo saari doono aragtidaada qaybtoosa nagula wadaagsada waa aragtaa hoteelada waxyaabaha anshax darada lagu sameynayo cabsi la'aanta ah weliba ee ganacsiga laga dhigay lacagta lagu galayo tallaabooyinka gobolka banaadir oo ka qaaday qaybtoosa ee commentiga nagu reeb aragtidaada muuqaalkaasi faafisi u gaaro bulshada Soomaaliyeed arrintaana wax uga qabtaan.